gooynta inuu naxib yahay gabaydiisa kamid tahay ka saana gabaydu ku wanaagsanayn digdig iyo kacaan leh durbaan beeqa badal leh haduu qaraa ku kala dido soodu iyo daranta waxaan u mahadnaqayaa abwaanka oo waqti badan geliyey ururinta taariikhda iyo suugaanta cabdi iyo faarax مرشح مدحوينه حسب جوادن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو هي سيادة جوجس هرتشي صدير دقنة باركولانة بلشدو سقط ما دو إن على جوجا هذا لين وح كبحسن أجندها مدرشة هاللوجو يميت أو أن على لحن أو لاحترام إسلام مركزنا أنش حي مقام كأي مدرشة لا ضحية إلى اليوم عبد الرحمن عرو حالي مجال ده هرجيس كجا غيب جلي مناسبة دوان قال كبوجا عبد إيدان فرح أي شيء إن كلية جوابتن لوجو مرتقى ضيع تهاي كلية إن على جوجا هاللوسو يالك تاريخ المرحوم أبوان عبدي إذن فارح أو كسفية شخصية ديسة مد كمران قول وضينتا سيدو كلانا إن لغاها الله أبوان إسماعيل شهي أو قلن كوقاتي صوب بندقي دبوكن والسلام يا دمان انت لك سو غيب شيء مناسبة قاليقة اللي وسو بندق ايو بوغا حسو شوركا ايو غري ابوان اسماعيل جهي لغنا غري عبدي ايدان فارح عبدي ايدان فارح dad badan ay yaqaan laba halkan jooga caaw oo taariikhdiisa si wanaagsan u garanaya laakiin cabdi faadiida faara wuxuu waa halgamaa wuxuu waa mujaahid wuxuu waa hawlgal wuxuu ahaa nin neceb guluubeynta guluubeynta inuu neceb yahay gabaydiisa kamid tahay ka saana gabaydu ku wanaagsanayn digdig iyo kacaan leh durbaan beeqa badal leh haduu qaraa ku kala dido soodu iyo daranta waxaan u mahadnaqayaa abwaanka oo waqti badan geliyey ururinta taariikhda iyo suugaanta cabdi iyo faarax waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka siisay ururintaa ururiyey wixii halkan laga yidhi wax badan ka odhan maayo laakiin waxaa isleeyahay nin baa aga ka hadlayo lahaa saalixiyada nin baa hoos salaama laakiin waxaa isleeyahay cid saalixiyood ka fadhidaale ma jirta caawa waaba saalixiyaadii waxaa la qabaa anshaxa dee goobaha aynu ilaalinno anshaxa goobaha iyo munaasibadaha waxay ahayd caawa in laga hadlo taariikhda abwaanka cabdi iidaan iyo ninkaa qoray ismaaciil jiheeye iyo waxaynu ka xasuusannahay taariikhdii cabdi iidaan aynu ka sheekayno waxaan halkan kaga dhawaaqayaa adigoo ka wakiila xisbiga wadani laba boqol oo buun baanu qaadanayna haddii laa kaba xamse xayid c b a t v hargeysa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصوحي لي نمبر كقابن 121.